culimadiinka magaalada laascaanood ayaa soo saaray maanta baaq nabadeed oo ay kaga hadlayaan arrimaha ka taagan deegaanka kalshaale iyo hagoogane baaqas ayaa qoraalkiisii u dhignaa sida tan waxa la ogsoon yahay in baryahan ay colaado iyo dirir aad u xumi ay ka taagan yihiin dhammaanba degaamada kalshaale iyo weliba nawaaxiga buuhoole halkaasoo dagaal fool xumi uu ku dhex maray dad walaala ah oo dhaqan iyo dhiigba ka dhexeeyo ayaanu haddaanu nahay culimaadiinka iyo waxgaradka gobolka u soo jeedinaynaa dhammaantood dadka dirirtu ay dhex martay ee isku hor fadhiya deegaanka kalshaale iyo nawaaxigeeda arrimahan soo socda ayay ka soo saareen qodobo qodobadaasoo u dhignaa ilaa iyo lix qodob ayaa waxaa ugu horreyntii qodobkii koowaad uu dhignaa sida tan haddii aanu nahay culimaadiinka iyo waxgaradka waxaanu aad ugu xownahay in xilli dalka abaaro baani ay ka jiraan iyo dhibaatooyin ay dagaalan noocan oo kale ah dad ehela walaala ahi ay dhex marto waxaanu dhammaantay tacsiya u diraynaa dhammaan dadkii libkii ka soo gaadhay intii ku dhimatay waxaanu leenahay allaha u naxariisto kuwa ku dhaawacmayna waxaanu leenahay ilaahay ha ka bogsiiyo nabarada ku dhacay iyagana samir iyo iimaan ilaahay ha idinka siiyo heladii iyo qaraabadii dhibkani ula soo dirsay waxaanu si wada jira uga codsanaynaa dhinacyada kala gedisan in ay joojiyaan xabadda si deg deg ah oo aan xabad dambe aysan dhicin waxaanu qodobka saddexaad codsanaynaa in la kala fogeeyo ciidamada is-hor fadhiya ee laga cabsida qabo in ay mar kale dirirtii mid ka xumiya ay ku timaado qodobka afaraad in la isugu yimaado miiska wadahadalka nabadeed ee uu meesha ka dhacay iyagoo isutunaasir iyo weliba ilaah ka cabsi lagu qiimaynayo guud ahaan waxaanu ku baaqaynaa in dadku ay ilaahay u noqdaan toobadna ay weydiisaan ilaahay subxaana wa tacaala si uu u cafiyo roobdoon dhaliyo si alla inoogu naxariisto waxaanu ku booraynaynaa dadka walaalaha ah ee iyagu dhinacna aan u kala tegayn inay gartaan in colaadda iyo dirirtu aanay dan u ahayn dadka iyagu aloosaya ee xumaaha ka dhex shaqaynaya waxaanu leenahay walaalayaal faraha kala baxa waayo waxaad dhiiggooda ka shaqaynaysaan dad walaala ah oo aan sinaba u kala tegaynin baaqan oo ay ku saxeexnaayeen tiro dham ilaa iyo soddon culimada ugu waaweyn magaalada gobolka sool gaar ahaan xaruntiisa magaalada laascaanood afhayeenka culimaadiinka oo isagu u hadlayay culimada magaalada ayaa ka hadlay baaqan ay soo saareen waxaana ka mid ah hadalladii shiikha baaqan dirina waa baaq nabadeed weeyey oo ah mowqifka culimada gobolka sool ay soo saareen baaq nabadeed oo ku wajahan colaadii ka dhacday dhowaan nawaaxiga buuhoodle oo isku direen labada beelood marka baaqaas oo ay soo saareen dad kale oo badan waxgarad ah oo salaadiin iyo culumo iyo waxgarad ay soo hore usoo saareen annaguna annagoo ka xun dhibaatada dhalgaa ka dhacday iyo dhiigga muslimiinta daadanaya ayaa waxaa soo saaray baaq nabadeed oo ku wajahan in xabadda la joojiyo dadka na la heshiisiiyo ay heshiiyaan arrimaha jiran ay ku wada hadlaan cabdiqani xasan faarax TV-ga qaranka magaalada laascaanood